dowladda Kenya ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan masjid ku yaalla magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa sheegay in weerarkan ay ka hortageen isla markaana la doonayay in masjidkan lagu weeraro. Waxa ay sheegeen ciidamada Kenya in 6 qof oo hubaysan ay gaareen masjid ku yaalla tuulada Kontan, waxayna doonayaan in ay afduubtaan dad masaajidka salaada ku tukanayay. Waxa ay sheegeen ciidamada booliska in ay ka hortageen weerarkan isla markaana waxa ay sheegeen in la rumaysan yahay in ay soo abaabuleen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyay dhacdadan isla markaana waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay doonayeen in masjidka dadka ku tukanaya xilligaas ay doonayeen inay afduubtaan qaar ka mid ah. Waxauna sheegay in weerarkan sida ayagu ay xaqiijiyeen inay soo abaabuleen Al-Shabaab, isla markaana waxa uu sheegay inay ka hortageen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ee ku sugan duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay ka hortageen dilal qorsheysan oo kooxo hubaysan ay doonayeen inay ka geysteen gudaha magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska dalka Kenya ay heegan adag ugu jiraan sida ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka Kenya guud ahaan iyo sidoo kale ismaamulka Wajeer. Waxa uu beeniyay taliyaha warar sheegay in kooxda hubaysan ay dadka ka qafaasheen masjidka xilliga dadku salaada ay tukanayeen, waxuna arintaas ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kale warka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in dalka Kenya ay gudihiisa ay ku dileen dad isugu jira askari iyo rayid, waxuna arintaas sidoo kale taliyuhu uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.